بسم الله الرحمن الرحيم داودا شا قيمة هي قدرين تمدونه كسر دوادا برنامج كارا ونقوم قدرنا يدب كهذا دب كهذا وحنو دوننا إن أنا كجاه دونا أرمي في رب دن أو إن شاء الله نكون دونا تحنا بس ما أنتوا حنو سوق دونا غضب ونقوم قدرنا أرميها بالشدة وحنو نكون فاقد دونا دور شدي دوان كقف سلطي ودن كان إنه كنا نلاقي UK وحنو دوننا بلينا إنه إن بدن هو تصالينا أما إنه كهذا دونا سيد وحود عين وح برنامج كا idin daadheen doona anigoo ah Faisal Abdullahi Abrone waxaana ii marti ah oo maanta halkan nala jooga khabiir sare oo ku taqalusay arrimaha caalamka magaciisa liyaado Aadan Jaamac Kaahin Aadan waxa kale uu yahay xilibaan kamid ah xilibanada magaalada Milton Keynes ee gobolka Buckinghamshire ee waddanka UK Aadan ku soo dhawow barnaamijka dhabka hadal adoonstay abdi maxaladaan Faisal inta aad dalka gudubno aadan anagoo og in dhawaan ay ka qabsantay afti aad u ballaaran waddankan UK ayaa waxaan doonaynaa bal inaan yar dul taagno taariikhda yar kooban ee siyaasadeed ee ka dhaxeysa qoomiyadaha waddankan UK la isku yiraahdo dadkan ku midoobay iyo sidee wax u dhaceen iyo qaabkii wax u jiraan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan marka waxaan doonayaa inaad ku soo dhawaatid adigoo maaratay nooga bilaabi doona korta ay midoobeen qoomiyadaha la isku yiraahdo Great Britain. Okay, hadii aan markii soo noqdo Great Britain ama dalka loo yaqaan UK gudaanba waa jasiirad debada ay ku wareegsan tahay oo gaar ah oo ka yar baxsan dhinaca Yurubta. Waxa kale oo yar jirta jasiiradii loo saaray oo loo yaqaan Ireland laakiin marka gudaha laga hadlayo waa afar qoomiyad oo shaqay oo dowladkii ay sameystay. Afarta qoomiyad waxa kale yihiin qoomiyada loo yaqaan Ingiriiska oo sababta u taqaano Ingiriis laakiin waa England baa lahaa iyo qoomiyada kale loo yaqaan Scotland iyo Wales ka qol loo yaqaan oo iyada caasimadeedu tahay Cardiff iyo Scotland oo caasimadeedu tahay Edinburgh iyo qol loo yaqaan waqooyiga Ireland markii saamaha qashaan caasimadeedu tahay Belfast marka afarta qaybood la isku daro ayaa loo yaqaan UK iyo walba jasiiradda ayaa loo yaqaan jasiirada ku taala geeska geeska waxa soo loo isku daro afarta ilaa shan ta qaybood isku daro ayaa loo yaqaan UK hadduu marka ka hadlayno qoomiyad qoomiyad waxa la dadka aan isku afka ahayn ee waa kala dhaqanka duwan leh waa qoomiyad loo yaqaanaa marka Scotland afka la hadlayo ku hadashaa dhaqanka duwan dhaqankana way leeyihiin sidaan sheegayna caasimadoodana waa Edinburgh magaalada ugu weynna waa Glasgow qoladan kale ee Waleska lafkooda ku hadlaan af loo yaqaana Welsh bay ku hadlaan waa afkaar ayuuna leeyihiin caasimadoodana waxa la yidhahdaa Cardiff waa baqasheen qoladan kale ee loo yaqaano iyaga laftooda Ireland qoyga Ireland waxay isku jiraan laba qolo oo kala ah Catholic iyo Protestant oo mar walba uu jiro dagaal ka dhexeeya waxaad in badan maqasheen in Ireland ugu jiro xilal fitan dagaalan oo dhexdooda xafiiska dagaalan ee jira dhexdoodaasi waxa weeyaan markaasi waa qolo Ireland Republic oo dakhlo loo yaqaano dowladda Ireland aad maqasheen Dublin ay madaxdu tahay doonayaan inay raacaan iyo qaar kale oo Ingiriiska doonayaan raacaan waa labada qowmiyad isku jirta waxa meesha ay badanaa hirdi ku jiray ee Belfast ah inkastoo soo dhaadhay dadkii oo ay ugu assembly gaar leeyihiin kuwan caasimadda waa Belfast marka dan soo koob afarta qoomiyad boorta isku jira Ingiriiska oo waxa loo yaqaan UK ama Great Britain waa sax waa arrin aad iyo aad muhiim ah marka waxaynu doonaynaa in aynu ummada Soomaaliyeed u iftiimino maxay sabab u ahaa in ay midoobaan qoomiyadaha iyaga maxay tahay waxa buudhigu u ahaa inay midoobaan iyagoo kala af ah oo kala dhaqana oo ay intaba ka tali jireen boqortooyoyin hore soo jiray ama ay boqorro gooni ah ay lahaayeen maxaa buduugu ahaa maxaa sababay in ay ku midoobaan magaca maanta ay wada haystaan horta weeyeen badanaaba qoomiyadaha kala gaarkii mar walba khilaaf baa ka dhaxan jiray waqtiyada hore qarniyadii hore ee 19aad ama 14aad oo kale dagaalada sokeeya ka dhaxay jiray qolba qolba kala dagaalan jirtay waa la isdili jiray markaas markii in badan la isdilaayay ayaa haddana markii qolada ay istilaan ayaa haddana qolada kale oo yaro soo go duulisi ama romaan ka timaado meel ka timaade oo dhabarka garaacaysi haya markii in badan isdileen dadka markaa waxay arkeen in cadaw kitabadina uu jiro istilkeen fara badan isdileen aanay waxba faa'iido haya uu jirin sidaas ka inta markaas inay ibrid ma isfahmaan oo ilaada wargaar ay sidan su'aal weeyse haya adoo kale la nahay waxa ma isdileen andeeshin taas markaa kaanta gudiga waxay markaa inay ku shaarkaan waas waye kolka ay heshiinayaan ma jiraan waxyaabo marka ay ku wada heshiiyaan oo sida xagga dhaqaalaha oo kala saamiqaybsiga dhaqaalaha siyaasadda baahwadaag ama dowlad midow ay wada yeeshaan
iyo wax cad oo nuyu jira ay ku heshiiyeen markaa iyada haa wuu jiraa oo de qolal ku soo biirisaa ba constitution iyo system iyo nidaam gaar leedahay imka tusaale ahaan haddii aad eegto in Ireland de wax leedahay waxa loo yaqaan first minister aan qolal kale ama minister koowaad wax loo yaqaan aan qolal kale loo yaqaan aan Scotland ama Wales ay wax leeyahay first minister aniga waxa weeye nin يعني ما راح كأقيف تاس مركز جوي. وياه. كم كان سبعة كي واحد يقان فرس مينستر. يلف تود مركز مركز أكتو هذا الواحد اللي يجين إما كقولنا الله يقان إنه كارد في حلا أسم بالملي لا إلا حي تبعته مش تبعته كوف بلاس أو عادي جبر رمان وكلا. وياه. إسكت لنا إلا بقولي سكاش أي اللي جبر رمان قارا أو لسمي يقولي سكال بقولي يوم حلا ده كوني سكال بقولي يوم حلا سكاش سكاش لسمي. وياه. اللي يجين قولنا كل واحد أسم بالي بقولوا بقارب ما مر هوسة أي لا ده وسمع كمان. لكن مركز سوق جرايين ساسيسو إسكسو بيرين كونستيشن يقرأ لك هذا ورتين أو يحيى على مركز يقرأ ولا يسكت إنجليزي وياه وعسبة مركز لوجا هذا إنجليزي كا واسع قرر بقى يبقى مله هو ما مله هو سيارة تو لكن أكيد مدي سي هي معناها وحلا يقال العجها وياه يو مثلا تقرأها أن مشاريع دعم دولة يدفع واسع تكلم ده قرر بقى ما ممكن قرأها طيب وياه هذا أنت تاك هجود منه واحد شراء إن ملوجي أي مدوبين قومي لها سي muddo imi kala joogi la 300 sano ee waxaan oran kareynaa magaca Great Britain waxa ee daafaha dunida wadamo badan oo ay gumaysteen ayaa jiro iyagoo magaca huwan inkastoo dadku inta badan ay yaqaanaan dadka ingiriiskuna ay yaqaanaan tusaale ahaan ee wadankeenii oo kala qaybaha gumaystay meelaha qaar ka saraakiish ugu weynaa waxay ahaayeen dad weelasha laakiin dadku English baa u yaqaaneen oo ama magaca British oo kale u yaqaaneen maxaa marka inta badan la oran karaya waa maxay xadaarada ay dadka dheerayeen ay intaas oo wadan oo qaaradaha dunida 4-5 qaaradood ay u sahlay in ay gumaystaan ama ay siyaasadooda ka dhaadiciyaan waxa uu malayn karaa waxyaabaha u sahlay warta dad mid ka soo noqdo xawayn kale waa jiraa in dadku ingiriis kale yiraahdaan ingiriiska xawayn hadii aan ii tiri ahaan in ku noqono Scotland imka ay doorasho socoto ku soo qaadan barnaamijka waa shan milyan qof ingiriiskuna waa ilaa lahiyo shan iyo lahiyo kontrol malahaas inta kala soo hadhayna waa Ireland iyo Wales marka horta marka dadku ay leeyihiin ingiriiska leeyihiin waaye maalaam ku farbay dadki kale waaye luqadan aan lagu hadlay saafiga ah waa sax ee caalamka lagu gudbiyeen waxa kale ingiriiska badanaa leh waayo ingiriiska Welshkina luqad kale ku hadla waa sax qoladan kale luqad kale ku hadla waaye ingiriiska waxa loo leeyahay luqad ingiriiska iyaga iskale waaye oo gudbiyeen baaxadi asmaadina ay ku taala sax isla markaa tirahan nimanka ka badiyeen waaye marka waxa laga waa saasayto in wadankiina uu joogin welsh ama scotland joogin waa sax haddii qaar qol ingiriisa yaa mesh joogi oo ka badan ingiriiska waa run tasoomid sax oo kaantay waxaana kaantay inay caalamku la qabsadaan markii ay horta midoobeen ay gudoodii sax ay quwad yeesheen dhexdoodii oo khilaafaadkii iyo dagaalada ka dayeen waaye ba kaantay markaas inay caalamka qabsadaan waa inay sidoo kale person oo dagaalamaya caalamka gaari karo waa sidaa marka markay suuudaan 4 qaybood isku biireen ay sameeyeen Great Britain ama UK waaye waa isku biireen oo saas tahay dijiyeen sax bay dhaqaaleen dijiyeen oo ay kordhiyeen waxa loo yaqaan horumarka warshadaha sameeyeen halka markaas ku fidan taas ka dhigtay ah waaye een haddii taa kaga gudubno rumahantii buddigeena barnaamijka maanta waxa doodiisu ay tahay dood een aftidi laga qaaday dadka Scottishka loo yaqaano een intaan u gelin aftidi laga qaaday 18 bishan 9aad ee sanadkan hadda aan ku jirno een waxa jiray in mar hore loo ogolaaday in aftidan ay soo bilaabato siyaasada waxaan u oran karnaa een bislaatay ama xadaarada ay ka dhaxleen dunida ay soo gumisteen ayaa waxay u sahashay in ay si qunyar ay u wada hadlaan marka maxaad inoogu sheegi kartaa ninkan een wasiirka koowaad ah Scottishka sababaha uu ku bilaabo ama ahmiyadda ama cidda ku dhalisay in uu hawshani adag dhabarka u rito okay aan horta markii hore aan ku bilaabay Scotland waxa weeye caasimadda waa Edinburgh saan sheegay magaalada weyn waa Glasgow waaye laakiin Scotland xisbiga loo yaqaan SNP sax waxa bilaabay 1904 iyo 30 waaye in wax xisbigaasi uu noqdo waxa loo yaqaan Scotland National Party sax انت ابو جري وحسبه عصب معها وي لكن واحد مدى حسبه انه دبقلي نيك الله يغنى على السلمان وي هذا اكو مقنن ودك انا شيك وشينا صح وحو على السلمان يا برك وي انا بس السلمان وحوي ونين سكوتيش اه او اسو نو اه نيكي افراد وحلو يغنى فيرست مينستر كي او مينستر كي
لكن مركي دي وكامبين كي كل هذاي وضطكي دي العرقي ها أيوة واحد من الدور الإنجليزي كني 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 مركا أي أي مقبل كذي باعي وارن روحان طي واسح وضطكي هذا بغلين بغلين بعصوب أديات ويا بغلين تحوق اللي مقدمين تراسي ها وحقيقة بخاطي نيكولاي قالوا دار للتنوع تقرا واسح وحوي وحان كي تشانسلر أما وزير مالية خورة دولة دي توني بلير ويا وأنك الله حوق له الله جت كذر أما بيتو تقدر أما بيتو تقدر يس من دماغ أقول تكتب أنا وذا جرك وذا جرك هابون صح هذا دماغك هواها هالدقة وها وارن نكمل سوق جامين أي ويا وعكروا ده عكروا حاولنا أي وصير في كجرا ده عكروا وارن and golden power صح golden power عمرنا برا من السكان شيء وده كان وارن حسب كلام أربعة تلك السنة ويا إسلام أمريكا أنا عندي كم سنة كي أنا أتوني بلاير ويا أنا نقال عبرت لو ده نقال عبرت موتي واسع لقد أنا وحصير راعي ولبا نيكي كلا يسناها إن نيكي كلا يسنا ما لو تيسنا حسب الله يقال إنه رسبكت ما حكى جلوي جورج جلوي جورج جلوي سن سكت لنا وارن استخدم بركة حوس على الخاص إن تدخل دخول قبان أو أي كلا دعيان في ماي من ماذا لا هذا أبغى أخذ دريمة صح حضارة مش يجتوم صح بدكي سكت لوح أقول هذا الخاص وياه إن نيكي مش إيمانية إسكتلندا كانوا جوا إذا يكيد يدنبا وارن وسيد مغرد هذا حرة وهذا كله واسع ونوع البعرن كنا مدوني واحد يودان وكسور كذا من دار وارن وأنا عبروا قفكي وأنا كسر وأنا حرن وارن وأنا قفكي ما كانوا مشابدين صح كي كلا دي دن وهذا مدوا برا تودي ساعة فرنتاي ويا حتى واحد يمكن ده ببرامج سرك كمرة ما تيجي ماشى ويا إذا سبورت هين نوع بنسولويني واسع تاسخ بعض مخدودو رانتي مركا دارلتن وحبا وكل جوليستي على جس على ركى راحوين وارجع على قلا صح هذا رتا يدع قلو وانا خص يرجعه ويا أركب حلقة من خلاص تقيبوت كو وسدوا أركان جوش لا جوشنستي إنترنتش كوميونتي كو أما دول لا على مستوى أركان ويا وعملوا كل جتبش صح دخلا إنجليز كسدوا سامينيسا لما تقيبوت بورتا يدو حكنا غن لف قشي دون قشي بيكون قطي وارن سلمان صح هذا الانترنت كم يستوي أركان إيجو، مرك حوين، والمغرسين، وقاركون بوادي جستين، إن مدحوينها مريكا، هذا أوباما، وتوس أوبريري، وكل إسكتلندا هكذا نقطة سلاس أو من ماذا أوفى عنه هكو، هل كذا كوا كيس؟ كوا كيس تو، ويا، وسلم نكان إمك أدولا إنك وصل دولي سلم، وحوا مصر سيدو، كحلاقي، ويا، وكل عن فرقين، وحصوحي ويكدي بذنا، إن برام مستركا. تلك أستراليا، وسيد سلسلة تغيير UK وتركيا، كسر جيست غوشلا إيرلند، وعكرت تغيير دولة كندا، ولو أجزاء كوبا حسي، قبل كانوا يقال كوبك، واسدا، ودور تشيلس كودي وحوس وتوه ودي، إن من دول كتير توه وتركيا، سد حاسق قلبا، وحوك سعر إنترنشنال كوميونتي هاد إلى أي مكان، وعكروا حاجة بقى إنترنشنال كوميونتي على برشة كل بقى كريمت، يروي يورينك، ويا مرة سنة وحدود مرة بيسولها، أنا هدي أغسطس. باهم كمان يوري يوري مانجليه يوري بقاضي يعني كويش كده بقى تعرف قالا ونص النقود دهنا هي صح تعرف قالا ونص النقود دهنا وحني كتير يعني هرد الله عنتي كده عادي وده كان جريسكا أسبوع دورشة السعودية أما عدين توي السعودية أما أنا نرانا مانتي سديت توك بيشي سجالات وح جرايدو وده كان أدوه فلوني يعني حالاتها تاجن وح كم ده بقرض إني جيف كديدي ويلك ده حل سواها سوا كلا سجل جيف كجو كديدي سياسيين بدن وصلت شيء كسيم كعالم ككم ده إن يصير كله تطبعاً واحد سادلياً ما جاي غريت بريطانيا أو عالم كعم ضيع حكسو عبيبة إنه مارتي ما أنت حلي يسوق بجبو بيسو وحنا نقول دولة إنغريز كعم غريت بريطانيا إنه عالم ودان بدن الدنيا ككم ده بقرار كرو لافيا أي جوميستين وحي عام كوا هاي إنه بلشده يعني خلاقيبيان أنت هيسن جوميستين وحد تطبعاً مركا يراهن وحال غي يا ونفسي إنه ما أنت كسو بحق غريت بريطانيا wax badan bay ku naaloodeen dad kala qaybsan inay maamulaan maanta iyagii bay ka taagan tahay arintaas lafteeda dad badan oo siyaasiina ayaa falanqeeyo ama Soomaali ama caalamka lagu dhashay maalmahaasi marka hadan dib ugu noqono WhatsApp sheegtay xanuunka ay lahayd ama ay dawladda maamulkeeda ama nidaamkeeda u lahayd ama mustaqbalka dadka wadanka ku nool ay u lahayd sidee marka adigu xisbi ahaan adiga madama xisbiga Labour ka tirsan tahay sidee idinku u dareemayseen arinta yada xanuunka ay ku hayso bulshada ku noqon ku dhaqan UK horta xisbiga Labour Party ay ka tirsanahay wali waxaan ka shirnay anagu shir waxaan yeelanay laba cashkoor intaan aftay la qaadin koor waaye ba gudiga fulinta
oran ku jiro wala toban qof ka tirsan sax iyo waliba laba qof oo sharxan baarlamaan mambar baarlamaanka noqdaan oo shir gaar ah arta ka yelanay way kulliga ka waraysan arta noocaas qof walba wax ku dooday in madnimadu ay fiican tahay oo kala go'o dhibaato keenayo way haddii marka xisbiga labor party ama xisbi shaqala ka baxo way waa garanaysa xanuunka leedahay madnimadu way hatta in cameroon iyo xisbiga shaqalaha ee idbb ah oo isku wareysan yahay sax in midnimada dadid ashiru qaateen way waxa waruuxii khilaafaadan in loo neeyo sax an saddexdeen ma qabanno iyo kin ka haysta liberal diblomatiga waa sida saddexdeen saddex xisbiga wada ku weynba way inuu khilaafaad ka xadayna way an salaac loo inuu bidaysan sax annaga ku tagno way qof walba markaa uu sheegay in midnimada aan qiimo leedahay ama ha waa sax xisbiga qabsadaan u taageerayo macnaha qolada neutralada waa ama neutralada sax taas marka ku noqoto barash kale way xaqii aan qolada kale xaqii aan saddex gaar waa run hadii aan ku noqdo dhinac difaac sax ee ingiriis wa taqaanayo waxay xitaa xaqiiqda hadda xaqiiqda ku noqdo oo intaan difaaca gelin ka hor waxa ay BBC ta wareystay ninka loo yaqaan John Major way oo isagu ahaa ra'iisul wasaaraha hore ee Kenya xisbiga ku safartay party way waxa uu ka hadlay kamid ahaa wuxuu leeyahay hadii ay isku talaan goosato waxa la mid noqonaa uu daciif jabay way ama dowlad aan power line way imika power keyga marka yurub ay shareeso waa la qadiriyaa guud warun waxa dhacaysa wada hadlo power keyna si hore noqonayno jir caayo warun yurub ila bad baan maqanayaa way France iyo Germany dowladaha aan barbar taaynaa waa sida waxa ugu dhacayna way sidoo kale to wuxuu yiri hadii xitaa UN tan ka hadlayna xitaa aan soo hadal warun power key aan tagin tii hore la siinay kulahan la siin maayo way marka uu ka hadlay arinta noocaas ah wuxuu wax walba in isku talan dadka ingiriis wax la qabtaa warun dhaqaaladana waa la kaba wax dhib ah haysta ma jirto way waxaanu ku jeclaan lahayn in ay midnimada ay maartay ay maartay sax ay maartay ay taageero warun waxa kale oo ingiriisku ay waliba ay isku talan wax u tusaan ay shiriyeen oo ay u yeeleen saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga warun iyo kuwa dowladda ku sugi daba way iyo raggii hore retirement ka jiray way intiba sax ila sidii nin oo sarkaali ku soo qoran jirayda timeska oo ay raisaneen warun nin walba wuxuu lahaa hadii quwadaasi ay ka baxdo Scotland way hadda power key hore yar meel sax waka hadii example ku aadan kartaa bari hore ee Soomaaliya sidii aan jirtay power ku lahayd waa sida markii la burburtay si toobay u soo baxday power ku yaraato waa sida mar hadduu wada ku burburo oo kala jajabo oo is khilaafo warun power yar meel waa sida waa arin aad iyo aad muhiim u ah run ahaantii arintaad ka dhawaajisay haddii markaan idin dib ugu noqono sida wax u dhaceen labadii qolo ee iska soo horjeeday qolo waa kuwa la baxay no tanks bay la baxeen oo waa nimanka diidanaa in la kala go'o midnimada ogola qolona waa kuwa yes la baxay ninka la yiraahdo Darlington wuxuu sameeyay halku dhag la yiraahdo bet together oo Soomaali ahaan hadaan u micneyno noqonayso wada jirka haboon ama wada jirka ay danta ku jirtaa waa barnaamij ninkaasi run ahaantii waxa lagu tilmaamay inuu waa haliyay mar uu hoggaamiyaha xisbiga Labour-ka oo aad ka tirsan tahay uu ka hadlay Ed Miliband wuxuu ku sheegay inuu yahay nin aad haliyay waa Darlington hawl badan la geliyay in no tanks qolada wadata aysan guuleysan ninkaasi maxaad u maleyn kareysaa ama maxaa u sahlay ma xagga aqoonta ayaa u sahashay ma waxa uu sahashay xadaarad gooni uu leeyahay inuu arintaasi ka mar dhaliyo ama uu yeeshaba qofka uu noqdo qofka koobaad ee loogu mahadceliyo hawshaasi maxaa u maleyn karaysaa ee ninkaasi qaata better together hawsha uu galay waxa uu sahlay oo soo qaadan kara saddex xaalada way mid weyn oo qadarsan xisbiga shaqalaha oo ah xisbiga u badan ee ay taageeraan dadka isku tusku way halka kartooni gaar ah ka qaban ko waxa leeyahay dad xisbiga anagu waan taageersanayn ayuu hoggaaminayay way laba ninka waa nin dhaqaaliyaha oo dhaqaalaha bartay isla markaana gaaray jigada ah chancellor waa sax ama wasiirka maaliyadda ee aan jiray waddankan way oo financial ama dhaqaalaha aad u yaqaan ko laba saddex waa nin asalkiisu yahay Scotland isla markaana ku dhaqmay Ingiriiska way labadii dhaqan garanayo sax oo labadii dhaqan baan u garanayna miisaami karayo waxa jira waxaan mid dhaqan kaliya ku qafliyay labadii group waa run isku miisaamay way sidaan hadalka markii hore ku soo qaaday waxaan ku adkaaday wax kamid ahaa bank ay wadi sax walaa socona imiga dad dhaqaale ahaan aan ku noqono ingiriiska maanta waa fast growing economy in Europe oo soo galay Allah yaa wadanka dhaqaalihiisu oo sida xawliga waa usaray way waxa imiga la sheegay inuu durba dhaqaalihiisi markii hore wax ku dhaqo soo hoos aan buu dhacay markii hore ma ismariyay way laakiin imiga durba inuu boolkiiba saddex sax kor u kacay waa run ayaa la sheegay isla markaana uu noqon doono dhaqaale imiga ugu xoog badan ayuu tuleeyay waa run
su'aashu uu weydiiyey markaas Alagas Hamilton waxa ka mid ahayd war adigu waa adiga yurmi ayaa ku biiraya yurmi dhaqaaladu hoos buu dhacay ama hoos buu sii socdaa way qoladan Ingiriiska dhaqaaladu waa kaas adag ee ka maraya poundkiiba cali ka maraya wanaagsan oo quwadaysan way haddii aad goostay bank waa laga celinayaa dul siin maayo way si dhaqaalaha siiba dhaqaalaha u maray karta markaas way su'aali uu weydiiyey ka mid ahayd waa sax kadib waa soo baxdayba ida barashka saaray yahay dooda horega aad kaaday sax in markii aad doorasho dhawaatay banka loo yaqaan Scotland Bank oo isku tushay leeyihiin uu idhaahdo headquarter officekeygii waxaan wareejin jiray London haddii aad yes aad iyo taladan ha sabta cawdanta aanu eegnayaa dhaqaale hoos dhacaya way bankii kale loo yaqaan Lloyds wuxuu dhisnay waxa qabanaya London way ilaa 130 shirkadood oo Scotland degan oo isku tushay jiray Ingiriisana waxa la London wanaagsan way London maxay tahay London waxa weeye waa centerka finance centerka dhaqaalaha ee caalamka way waxaan u sahlay waxa weeyaan Ingiriiska waxa aad iyo aad ay uga shaqeeyaan Mareykanka oo dawladda qaarada way Ingiriiska Mareykanka dawladda caalamka u dhaqo maartay u doonayaan maal galiyana mashku bilaabay halkan weyn way dhaqan ahaan isku dhawi way saas markuu shaashay markay in dhaqaal badan ku helo oo kambariyo badan ay meesha yimaadaan oo dhaqaalaysan noqdo sax wadanka centerka caalamka laga maamulo way marka taas markii shaashay markay ay wartoodo ina ku wasan baqan saas marka doodiisi wuxuu jisay ninka Dalton Dalton sax wax ku helo dadkiina qancaysay oo idii dhaqaale baa duucay kaasi ay tagaloodo warun hadaan dhinaca kale iska taagno Solomon laftiisa wuxuu ku doodayay Scotland inay leedahay dhaqaale ku filan ama khayraad ku filan tusaale ahaan saliida oo kale taasi maxay tahay iyo waa maxay saliida uu ka hadlayo ama khayraadka Scotland ku filan sideed u arki karaan ama umada Soomaaliyeed hadaad u bayaamiso muxuu yahay khayraadkaasi oo ka hadlayo ninka asaga ah yani doodisay ahayd in ay ka go'an yani wadanka Ingiriiska horta wadanka Ingiriiska daa dhaqaaleysu waa balaayn weyn wax soo koobi kara ma waaye laakiin marka laga hadlayo sanadkan ku jiray 2014 ka 2014 ka aha waxa la qiyaasay dhaqaalaha ee saliida isku jirkeeda waa 3.7 bilyan weyn warum kan dhaqaale ka badan Ingiriiska intaas ka badan helaan waa arkaysa warum loo eego waaye wax kale la sheegay in muddo 3 sano ilaa 4 sano ah uu jiri doono uu saliidaas ila soo saari doono 4 sano oo iman in soo socota waaye intaana ay noqonaysaa dhaqaale ahaan inta laga helaya ilaa 4 bilyan oo maartay oo lacagtan adagu Ingiriiska anaa waxa markaan noqonaysaa in marba si yaraanayo soo saarkii ama dhaqaale si yaraanayo waaye halka ka tusaale sawirkaas sax horta inaanu ahayn saliidii mid isku sii koobi karo oo la isku hadlin karaan ahayn way soo gaar sax waliba waxa ku darsataayo baarlamaan qolada ninka Scotlandku maamul hoosaad xore haystaan way waa imika caafimaadka iyo maamusha waxbarashada jacadaha halka marka laga qaaday sarkan $1,000 iyo waa free waa sida oo jacadooda waxa lagu qaataa hadii lacag laga maqdo bilaash waa run afadku waxa uu tayana afadka badan la siiyo Ingiriiska ka hoosiya oo lacag badan siiyo ku caawiya marka ay laftoodu dee xaggii waxbarashadii xaggii caafimaadkii intaba waxaad moodaa inay dee xor u yihiin oo ay maamulayaan laakiin saas ka dhigtay uun saliidan maarta qaadano oo saliid qaadano waliba markaad saliid ay qaataan dee baawarka ka lumayo waxa weeye nuclear bomb haystaan wada quwadaysan oo caalamka ka tagay noqonaya waarun marka Scotland marka laga saaro Ingiriiska xataa dhinaca gaar loo saaro waarun Senegal marka wayo waxa noqonaya wadan yar oo lamida wadamada ee Denmark lamida waxa weeye tan power lahayn aniga sidoo ku doodaysu nuclear bomb anagu mudan nuclear kan kula soo qaaday nuclear bomb iyo marka ay qowdiin qabar duriyo ma aan wadan xataa aan wadan noqon maayo waarun isla markaana saliid deenada waqti waa wax ku aan waqti dhamaanaysa banki iyo dhaqaalaha ay haystaan kuna la siimaayo wadanki muddada fara dad badan ba waxaan qoray wadanka qaliis uu hoos si dhacay iskabadan mesh fadhiya ana wax soo dhaqay ka imanay marka waxaan qoray wadii mesh roosa meel de aan sugnay waa sax hadeen marka ku soo noqono 18kii bishii 9aad oo ah maalintii aftida ama codka la tiriyay waanu sheegnay wadanka qaqul badan ama dhibaatooyin badan ama waxyaabo badan baa la filayay laakiin waxa dhacday sidii wax loo filayay oo meesan dhicin dadkii doonayay in ay ka siman noqdaan qoomiyadaha midoobay Great Britain la isku yiraahdo waxay noqdeen markii aftida la tiriyay 115% iyagaana ku guuleystay halka qolada kale ee ka soo horjeeday doonaysay inay goostaan ee 145% noqdeen taasi markii laga yimaado waxaa jiray
يعني حنبليو فربضاً أو معلومات سعودي ومضح هذا ودنا كسيد كاميرون إيد ميلبان إلا بقرضة كهذا شيء رجاسي دالتون أتشيجي سيد أتبوقه لي سومن لفتي سو سوجك سو حيروان حنبليان يا يعني إن لقى جول استي وأنا حنبليان يا أبو يري وانيكي دوال كبدنا وقلين وقاو مركا سيد مركا حجاسي محاد كدرين مكرتا أما محاد مود أقبل نيكرتا بسال كنوع عصا إن لقى جول استي oo dhaqaalinta loo ku bixiyay oo haween badan u soo jeeday oo umad badan ugu leeyahay doodaha TV-yada ka baxay waxa aad uga soo qayb galay dhalinyar lagu qiyaasay da'da 17 16 oo kuwaas oo ah kuwa ugu na badan yani Scotland dadka Scotland ku nool maxaad u maleyn kartaa marka ninkaasi yani arintaasii uu soo bandhigay oo leeyahay markii laga guuleystay waan u hambalyeynayaa waxaan ku faraxsanahay in maartay dadkaygi dib ku guuleystay iyo kuwa laga guuleystayba ay dadkaygi yihiin kadibna oo sameeyeen oo isacsilo marka bisalka inta leeg marka barbar dhigto Afrika oo kala ama de Soomaaliya oo kala marka barbar dhigto qof laga guuleysto xil laga guuleystay maxaad u maleyn kartaa markaas barbar dhigta arintaas okay laba xaalad horta weyn waaye markuu raasa warta oo Salman waa nin markii aan kala yeego dadaalay waaye waxa weeye badan Afrika ma qiraan qofka inkastoo saas lahaan ay xorda kisoor jisteen laakiin Cameroon iyo Eder Birba qof waliba warun qof walba uu qiray kani nin culus yahay oo dib macnaha soo kiciyay hawsha uu qabtay hadda oo inta joogayna meeshaan 400 ay gaareen waaye oo nin aqoon leeyahay oo hawl kara inkastoo ay raayahan ka duwaynaysay walaal sidoo fikiray anuu ku raasin laakiin waa nin macnaha hadda runtii culus waaye markii uu saasilay horta waa dhaqan ay Yurubeenka iyo Mareykanka leeyihiin waaye hadda ninku xisbi uu madax ka yahay xisbigiisa dhaco laga guuleysto waxa marka ay badalaba ay u sameeyeen wax loo yaqaan isacsilaad waaye oo isacsilaad jigeed oo ninkii ugu dilay imma markii dad la guuleystay Labour Party ama xisbiga shaqalaha deetoni bari uu ka baxay wax soo galay marka cid la bilbaa kii hore qoladii koreysay ee kusoo furtay markii la guuleystayna wax soo galay markaas mar hadii xisbiga ay u dhaco aniga kudumiya xisbiga ka hawlo ka bax meshii oo nin soo galo marka taasi hadaan ka dhaxgalo mabadbaadin qaranka iyo dadka iyo xisbiga lagu badbaadinaya misawa badbaadin qofka oo asaga shakhsiyan is badbaadinayo awl laba xaalada waaye marna qofkii bashar tii ilaashanaya koo oo subaxad fican ka tagay meshii waaye marna dadkii buu u furaya macnaha dunida soo new face waaye wuxuu soo saasay walaalku ku hawshan soo waday hawshan soo waday soo waysay waaye deba ninkan nuuc soo kale oo new face ah oo dadka laga yibsho inuu laga yibsho waaran inuu ka wadaqaan oo Labour Party baqi door jar dhaceeyay wala keenay toona bareer la keenay waaye waxa kimaysoo kii markii emada haystay waa sida badal new face ka abqof qosoo la keenay saas soo subnaa maraya dad badan baa markaa uu keenay laakiin ninkii uu ku soo noqdo aha waxa meshii qofkii ku dhaqay ba ay ka dadkuna ka caajisan waaye dadkii la jirtaa oo aha waxa bal la yaab kale markaa jaraadka akhri aad ku ka saakamid aha oo bisil ah wulaan afrika gaarin ninkii loo yaqaan aniga Salman wuxuu keenay gobolka loo yaqaano Abidan Shire okay taa marka pressure gaarno guyu ku jiraayo sax magaalada laga soo shidoon laha tikan soo bax karayo dadkii waxbay raaceen bay united ki waa sax halka ku sabseel oranaysa in dadkii magaalada wada digay la digay safisi aan fikirkan isoo waqba aan ku raacsan oo bisel waa sax oo yaani kalsoonidii asaga ku qabeen ama de aragtidooda u madax banaan yihiin ee doonaya inay doortaan waa run magaaladu kiimid oo badaa dadku taageeraan waa sax in magaaladu ay u kiimid roob karaayo ay dhalada ay kisoo jeesay aha waxa uu ku leh dad ayay ingiriiski waanbis waaye taas ma noqoto barasho kan nafsiisa inuu ku fakaro waaye inuu asaasan dib u bedelo okay aan hadaynu marka inta ka sii gudbay iyaduna oo gabagabadii barnaamijka inuu ku jirno waxaan maleynayaa intaas aad inba ka soo faalooto wax badan ayaynu ka fahmi kareyna daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanna waxaan jecelnahay inay nala fahmaan ujeedooyinka ama ka jeedooyinka aan barnaamijka ugu talagalnay marka waxaanu u gudbaynaa qaybta dambe ee ah maxaynu ka baran kareynaa hadeenu nahay Soomaali ama ummada Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku dhaqan wixii ka dhacay
waddanka ingiriiska asbuuc ina weydaartay maxaynu ka baran karnaa haddii noqoto siyaasad haddii noqoto isu tanaasul haddii noqoto dadkii kala fakarka ahaa oo markii arkeen in midowgi dhibaato soo wajahday inay xal arintoodii ama wax isku hayeen ay inta gooni u dhigtaan ay raadiyaan xal ay ummadan ku badbaadiyaan taasi markaa maxaynu ka faa'iidi karaynaa ama aynu ka baranay ayaad u malan kartaa adoo usoo bandhigaya daawadayaashayada anigoo arkaasi ka hadlaya horta waxa weya waxaan ka dhacay dalkan UK loo yaqaano iyo doorashada kale ee Scotland waxaa wanaagsan inay soomaalida wax u bartaan laba xaalaba dimuqraadiyadda waxay farayso dadka xaq xalaasha ah iyo midnimada waxay tahay dimuqraadiyadda waxay faraysaa ee xataa magaalooyinka ama gobolada dalka joogaan ee aragtida kala duwan leh ay is aqbalaan oo ninkii la kala raacsanayo ama fikirkiisa raacsanayo iyo kasoo horjeeba labadiiba la isu keeno oo labadiiba ay dhibeed galayaan oo dadki kale fikirkaa ka duwan wata la ogaado waana odhan in lama hadli karo waana anugu saasan leenahay lagama hadli karaa odhan gobolada soomaaliya wax ka jira in nintu aad loo idhaahdo lama hadli karo taasi wax weyaan ma soconayso dadkii fikir ka duwanaa ay ay doonayeen waa in loo fasaxo oo miis keliya ka dhibeed galayaan qof walba yidhaahdo sida darlatan wax ka tegey wax ka tegey landan ka tegey waa sax xagaas iska bagaagalay oo gobolada kale gobolada qaarkood leeyahay ima iman kartaan ma kan gobolka weyn yaalaan oo kan bagiriyaan waa aragtida saxan waa cabran iyaga oo gol oo waddankii u dhasheena aqbalsan taasoo ka mid dimuqraadiyada ina farayso talabaad ee ku taala meesha waxweye soomaalida loo baahan yahay in la barto waxweye soomaalida ingiriiska wuxuu qaybiyay shaqeybood oo kale ah sidaas soomaal iyo waqooyi soomaaliya soomaalida hadda loo yaqaano iyo french somaliland oo jabuuti la baxday iyo soomaali galbeed iyo nfd ashata qaybeed ninkii u qaybinayay ingiriisku ahaa maantana markii ay qoladan ay tilmaan goosanayna scotland abaadka ka dhaca ingiriiska iyo boqortooyada iyo dowladdaba arkiiseen nin walba le midnimada ku jirta kheyrku waa sidaa dadka soomaalida waxaa loo baahan yahay inay fahmaan inay soo ceshadaan midnimadoodii iyo waalnimadu oo isfahmaan oo is ixtiraamaan oo tifraaruqa iyo kala go-a iyo kala carar haddaan halka kaa dhexgalo markaa ma waxaad leedahay ingiriiskii wax kala qaybinayay ayaa isagii wuxuu dareemay midnimada qiimaha ay leedahay waayahay kawskaas agaarkasnimadi ingiriiskii ku kala qaybiyay soomaalia kala qaybiyay baa maanta ka cabaadaya khilaafka iyo burburka iyo kala cararka iyo kala go-a marka dadka kale ee soomaaliyeed maanta ku fikiraya inay kala fararuqaan ama kala socdaan ama ay iskhilaafaan ama kala cararaan waxaan u sheegayaa inay khayr ku jirto midnimadu examplena markii dadku isku dubnaana etoobia laga daala sentimankii dawadda kudar bawer la xoogl ah maanta meesha tagay waa qof walba u arkaya waa run haddaanu soo qaadano halkudhegii uu darlaton qaadanayay oo soo qaatay ahaa bet together ama wadajirka haboon ummadda soomaaliya saad sheegtay qiimee ku lahayd wadajirka maantana waxa weeye qurub qurub ama xaafad xaafad bay u kala fadhiyaan waxaana laga yaabaa inay saa ka sii liidato mustaqbalka dhow marka haddii adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka qaybtiisa gabagabada haddii adigoo la hadlayo ummadda soomaaliyeed inteeda waxgaradka ah dadku waxgarad ma wada aha inteeda waxgaradka ah ama inta hoggaanka waddanka u haysa ama gobolada sheeganayo inay deegaan gooniya noqonayaan ama ay noqdeenba inay sheeganayaan dadka ku dhaqan ee saada sheegaysid u dhashay waxaa jira dad gobolladaasi u dhashay oo aaminsan in lasu iman karo oo wax ka bartay xadaaradda ama adduunyada isee u nooshay wax ka bartay oo caalamka ku nool dadka ayaga laftooda adoo codkaaga gaarsiinayo meel walba ay dunidu ku nool yihiin maxaad laftooda ayaga maxaad u sheegi karaysaa waxaan leeyahay waxa weyaan waxyaabihi dowladii hore siyaa bare ama militariga lagu diiday waxay ahayd hadlina waaya waxaan leeyahay dadka gobolada degan hasoon weyn dadka fikirka ka duwan wata waaya ee lawal fikirkan fikir ka duwan baa lagu leeyahay oo aan la hor istaagin waaya waa la odhan oo laga dadkii laga daayay juuqa odhanana iyo aamusa waaya dadku waa inoo fasaxo fikirka xaqa uu leeyay qofku haddaan meesha dhibaata ku geysanayn asugu waa aan security dhibaata ku geysanayn oo ninka fikirkaa fikir ka duwan meesha ku hormarnaayo oo ogolow in scotland ma arkaysa kii goosiya doonayay waa run iyo kii midnimada doon labadiiba way kambagareen waa sax baa la ogolow waaya mid kale aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye dowladda ethiopia ee dariskeena inkastoo barnaamijka kulleba aad ka hadli doonto laba jeer bay weligood heshiiyeen marna waxay heshiiyeen 1883 bay heshiiyeen markaasoo ay dagaalamayeen macnaha xamaarada ayay dagaalamay jireen waa sax iyagaa qoomiyado kala fadhiyay markaana waxaa dhexdhexaadiyeen yurub ku dhexdhexaadiyeen inay qolada dagaalanto muslimka jooga suudaan muslimka soomaaliya qaalada dagaalanto waa heshiiyeen iyagu laftooda khilaaf gudahoogana waxbana iska dhigaan markii labaadna ay heshiyeen waxaa 1991 soomaaliya burtay kuwaasi qoysaashkii oo xamaarada iyo tigriga lagu heshiisiiyey
إنه مدوبان وصوارد أي مدوبان. سواء حلو ده يعني إنه خلافات جوجيسو أو أي استمرادو أي سفانتو. سوى خدي على طول. أوكي هدي أنا مركا تا مديا كاوي دي إنه قبل قبل دي كسي دادو. محادو مالين سادات كديدن إن دات كفكر دوان أما كأركت دوان إنه داد لفوران داد حلال إنه لفوران. محادو مالين سببها هو ديدين محي عسكنا يعني. وحوي أرتوا لا فكر دادو. أيه. نيك يسول على مدو لا يلا نيك هذا حظه. ها. وأني توبي دوري هوسكرو سكرميش أنا جاي ما مرض بدهم كذا ما مرض عران توبي ولا ما هذا سوالف وارن نيك هلا اللي بندمان دوني أنا وأني دوني قوات إن وهرو صواريت وسكع عبيد دارك دين سكع وياه مرض بقوات دي وحكوت تاه يسوي ما شاء الله يقوات تذكر لكن نيك تفرق دوني وأني ما توبي ونوسكي ما ضاع غيرنا توبي ما تين قصود كفرتين مال وبقوا قبالة صواريت وياه تسمع أكيد دوني سو نقول بقى يهوس فعلا وياه مركا أول شيء ده كل شيء إن أكو جبت قوة إسي ما شاء الله. أوكي. أدي أدبو ما سيني هاي مثلاً أذن جامع كاهن. برنامج كنا نوصل تحنا إختاني يوم مرتي إن مدة وحن دوننا إنها كقصوى في مرنا. برنامج كلاس صوص على واحد جرو دبك هذا الخاص من دونا دولا يرادو وحن دوننا إنها كهذا نصو ياركو مدة صومالي تاريخ ده وحن دوننا إنها كان أرنبها بالشدة يلقن كا وحن دوننا إنها كهذا نو كلا فكر دونا شها أي أفكارها. برشده الصوماليات أو قب إمك أنو سوق هذا ناي برنامج كينان أو أنو سوق جناني دونو وحنلاقي آذن آديات بعض ما صلت هاي ما صلت هاي فايز أوكي.